walaashi macaan badan maxaa soo dhon ugu fakaraysa walaalkay waxba kali waxaan soo xasuustay erageey hooyaday tir markaan yar yarayn hooy biskud baraba walaashi biskud erataana baraba wan idin iibin ee laakin tukan aaway hooy waka walaashi la badana keen hordhamaya aniga ma hordhamayn kartid waka soon dhamay What's going on, my son? Oh, you see the biscuit queen in Kumai and Russian in Hiding Kumanato. See the biscuit Kunogumai, Lahata, we know my aunt and Russia Hoyo. Wako is in a hoyo. Bertina for the Hanaka Kina. Oh, you have to be, sir. When it is so lava, I will kill you, Gabadadi. Will kill you, Gabadadi, Hamashin, if you see. Oh, you kill your mission to even other than any. In a can half of the bones, so addicted. أنا قوم أسوق هاي بسوق عند قرامي يي أي ذا عند قرامي يا هاي ما تسألني سؤال قوي وين دالي بع أم بحتى قبل ده وين دالي لبدي نقول سكت دالي سن كل جمع ده حم بارا ينكو ويل كهجين وحكسوا قرآن مرحبا يعني لقو كاتشبين هو يود عايز سايف فرح لقو بس تدي قوة ما يوح لو صدق قادنا لقو كاتشبين أو عاجي قوي نهدا ده ما نقدر كني وقين walaa shay macaan badan kaala yaqtaydeemo walaal maxaa ku taageemay iska fariisatid fadhigu marmarka qaar baan u wanaagsanayn caafimaadka iyo ii sheeg maxaad rabtay inaad ii sheegto nolosha raaxadeeda marka darfaad badan soo aragtaa dareenta waxa kaad ka rafaaday dhalkay aabaha dhex fadhiday anigu iskama sheekeynay aabahay baan ka hadlayaa ma u jeedaa walaalkay inuu aabaheen ha ganacsiilihii ugu weynaa Hargeysa allah ha ku caafiyo aabo waxaanad u rafaadin qiimahooga ma garatid أنا حورة فادين بان غيمها العكس دريمية شقوة شرفي اندقرامي ويل كي جميد يان كودي بي مادا ميساي اسك عيارة يا هو يوحبا ما وضي اندقرامي ولا يان دقيق وش بمحاك هاك لها ديقا ديب كان اقنا في عافي اردن ويل كي جلس عارة دقيق ويل بيرتها الله بكونو دقيقة waradiga maxaa ka khaldan madar dhalaadahay adigu wadada muhiimada baa lama iska dhex socotaa nacas nolosha ayuu heelisay baa tahay waxaan ahay dadkii nolosha loogu talagalay war nacaskan inta la dilayaga qabsada ala walaal walaalkii hadilin walaal aan ku barayaa hadalkayga maqal na waxan maxaad ka baraysa waan dili karaa inaga kaxay walaal goobtan raalihooduna walaal tayay soo diray taw talo hooy nabarka meeg warka doontaa waan ku faybal oran iska daa weeni mid hooyo wiilkeygi maxaa kugu dhacay wad soo raagtay ma waxba ku gaaray maya hooyo kaliya banaankan ku kufay yaa wiilkeygi maxaa kugu dhacay waan gacan galay wiilkeygi ma waxba diga qarinaysaa suu nabarka ku gaaray hooyo walaalkay waxa ma qariyo maxaa kugu dhacay maxada hooyo gaari baa jeeday wiilkaygi ma jiray dhaqsaan balaasta waa naawu ka maxaad qabanaysaa adigu maya hooyo waxba imay soo gaadhin alxamdulillaah adigoo soomaan buu gaadhi ku jeeday walaal la jambaa tahay inaan iska dhintaaba ka macaanaan lahay soo maaha wiilkaygi maad waalan tahay maxaa saas oo dhan u leedahay waayo hooyo qofka soomaali markuu dhinto jannadu galaa kulli maad soomaanayna waa adigii cunayay kaalay shaqayso daqiiq la daqiiq la gaadhiga ma soo fuushidii akhi haya way kan walaalka afurku waa diyaar hooy afur bilaa sambuus aan kaba ma cunayaa wax kasta way yaalaan soo kac wiilkay yes sambuus la waayir fadhi sambuus la wax dhaama la waa ha walaal haye walaal ma hasanid waa kuma qofka ku soo qaraacay gabadhayd hooy shaqadi waa la aqbalay hambaliye gabadhayd alxamdulillaah dhobal sambuus aan cun sidaasan hooy ku dhergay imkana waa la balansanay qolada gabadhayd wali maada furin be maye hooy saasa ku baxaya orod orod iska bax kaligeeba ku filan sambuusahi wiilkii gorada narac walaash hooy wali ma furin be kolka soo noqotaa cun iyo orodo walaal la raac anaga sambuus anaga soo kicisay wax yaa walaal war sambuus laad ka fikirsa anaga no shaqan ka fikirna soo dhow mar waaniga ayaa ku baahnaa iska sii shaqaysaan nabana horoso socomaru waad mahadsan tahay maxaan idin keenaa walaal adiguna isku kaayay keen ma adigiiba maxaad ina tahay diinaysaa adigu ma hablahaad maskiin u tahay istaji walaal dalabkiisa cuntadan weydiinaya meeshan aniga kaaga adag orod iska tag walaashay shaqada waqti dheeraad si joogi maysid
شو ولاشي سانوغو عيارة داو ولا الدلب كاك ولي ماد شيغي دلب كيغو حتا ديغو كوان فعيا ولا تشيدة ذا سيدو قروح بدن تهي شغل دهي سيسكو ما صبحان شاكدو دلب دلب ويكوين تهي أنيغا كو قنع سن شغل ده لكن تنكو صوبان ديغاد كو قنع دون تا سيدي معنها إيغالا سو حريد مصي فردن كروانا ولا شك وردونا حالكيت كسعو تايرو محاكا غالي او دي ويدي ليسا ساكا افقد كوهد ليسي ميكو كمهد لكرتد ميا هذا الولب وقت بو ليهي وحكستوضو باهتانا ودقه ليسا نفضا دا منع دا يادقو لبيع حسدي سبكي لقي بسعودا منع بصدو وادوالان تهي إنان تادوك مشغي سنسيد مضى نوانيغان شغانا يا قاعدي قهالا سارو أحوح اندريمي يقف تركيا كمدين وحسو قاري هو تشيقن إنان تانا وين تصدق صلا شغضي وغسوري سي أنا قاعدي ديوك تيلي باح وان دمي شغضي مضانا هو مرو شغانا كوما حينو مضانا شغضا نات بانوغو باحنا نقر هالي نقو ساكي يقول لهم كسوغا ميوسكا تغي تلاو واني ميد هويو كبرد ايدي كور مانتي كوادي شقادا هوي ماني مرقية فرحات سكو كتريه سيدي مركا اولال كانمي شقادي هويو والي قسوري لكن محمد دغمانو قرقية من ما يمو ايماني مي والال كا دم مركي سنو حري من اوغي ميلو جوغو هويو تلاو محاكو دعي قف كستون الله شهيد هو رستاق وحن شعلة حينا مضطري ذك اللي حي وريا دقن ما أنت هدوني ذك وجود ضم بيسا هاي يا ميل كستون كسواي محمد داع ما دعي كرتها أبها كومدي وكشاب حي هل قف بنا وكشك السنة هي ولا الكي إن أنت هدي محل فكرة يسا وانسال أبنا يا هايو aba kusoo dhawow dunida mar labaad inantaydi urad maad ii heshay may weli aabo laad inantayda ii heshay sariirtayda ka kici maayo meeshan kaliigin maxay idin fariisiyay hooyo anigu tiri ha ka sii kicina oo hooyadin xagee tagtay gaadhi bay raaday waa dhaxan aniga soo raaca يا عرور تندلعي أبا ميل علابان كهالي أرادو ميشاد كهشكو علي وا عرور يرير علا لوغة تغيسانو علي أما عرور تاوغو أما فاميلي غاوغو عرور تانوغوي حلاو تشيس واوكا كولا انسوغي إنا كولا كل ما يا ربا تلاويل كيغ حقو هادي إنا تايدي يي غورما كولا كل مدونا maanan kugu oran wadii baahan doonta maxmed deeqme maxmed deeqwaayo waruna muxuu ka karanaya yiri shaqo marabta shaqo noocee ah ka waran hadaan noqoto xogahayahayga halo waxaan u baahanahay in fiisada degalay jaro waxa la gaari waqtigan carruurteeda baadi goobi laha mudanay imika jinni waad ka fiyowday ma socon karayaa imika haayo kala yara boodbood ayey diyaar baan ahay saasan ka araba soo soo kale hooyadii baan ku baraya haraw soo soo walaashay aan baa arurtaada oo go'a mareerkaaga oo go'a gabadheedii ma timid waayo wiilkan kula socdana hooyina ku baran jacaylaysti waana kaanu shaqeyn doono wiilkeygi soo dhawo haraw soo soo aan si socda abaa hooyo macaan allah khayr ku siiyo maxaa dhacay talo waxba hooyo kaliya shirkada looga yeeray taliya maxamed taa uu naga baxsaday sidee ku dhici kartaa midaas fidaar baa ku baxsaday ana waa tan hantida guriga hantida waxaan ku qorayaa gabadheeda safa wiilkeygi maxamed taa qiya gabadheedii uu kamaruun bani heli jawigana kulula gabadheedii walaalka maxamed taa quli warka ma haysto soomaaha hooyo maxan sameeyay wan daalayba sida uu raadinayay ish cala toriga dhawa soo baxsaday ka waran goobtan igu macusba quruxay madina beeshay ah ala walaal raaday ahow
ولا المحاكو قد على مستي محاكو قد عي ولا المد هذا شد يا يقر على نقو ولا هي ولا لعنا سيدوك اللي يقر على نقو تشاو تشاو يركا إلا هذا الوح مكا عطسان كرا سو هذا الولا وان سو منا هي ولا الميلان كا أفر مدي شيء كرتادي قر عليا هوي انت نغا تكتب الآير إبك نسكا يسو دلس ديگيس ما هوي في عم باتم سو هوي حنانو ويلا هاتم داما كلا قرن ايو ويل كيغي ما دي جيبا ها ولا شيء وكنا قده هي يكو چرتا حدا محبو باهن تاي ارادو اسكتك ويل كيغي ساس هدهين اراد اسكتك ديك لما دح ايان كاي توغن ايا يركا يركا ما دي جوابتي ان والا قرغي ما ميلان كدو بي سو دبار كلا هيا ولا المهتسانيت aba marawayni wagaado in gabadhiisa nooshay antida waxa lagu weereeyay safa wiilkaygi hantida guriga walaashadii safa ayaa dhaxli doonta aba inay nooshay inay dhimato waxba kama kalo gudmiskeysa xisaan horoso socwaa maxmed daqmaanta gudi baa lagu raadinay adiguna imika daayir iska socota hooyo am ug hooyani noogan هيا قبر دايبي هو يا مرتد عبيتانو كان على خيرك وسيئ لكن محمد داق آم صوكها سيدا في لأي وحبا ميشا لقارن ايا اذيقو مرتباتي لقو مدرسا وحين تاكا بحسن هذا البين تاكو دان وكسي سعادنا انا قونيكو قولها اللي هيا لكن ايقا صوت داهي مدداها كوروري ولا شمعان بدا على قلبيقا محاكو قرعي معاف مالقبتا لباتن سنة ايقو دن بيسي ويلكيقيا قبر دايبي محاكو قرعي ايقا محادي قبن كاريس عدن ilaan ku caawiya ayaan jeelaystay walaal maxaa ku dhacay arurtaadii duruufo dhaqaaleed bay haysatay saadaraadeed min arurtiin tan meel fariisiyan ka soo baxsaday hooyo baxsatay wali lama aragay khaladkii ugu weynaa nolosheeda ayaan galay aba hantida guriga aniga ayaa dhaxlay wiilkayga hubsi mahal baa la siistaa aba sidoo xawad dama garanay aniga wiilkaygii aad dhaafsan waxaan ogeyn baa jira wiilkayga aba run ma doonaysaa walaashay way dhimatay orodoyga baxmarta bana hadalka ayaan ka maqlay ilaa hadda baad goob kood ayaan ku jiraa aniguna waan ku caawin doonaa walaal shaw gabadhan waa wiil maxamed qowyadoo waxa tahay wiil wanaagsan mahadsanid abitaan degdega horo u soco hooyo wiilkeygii ilaa waliga wadi la joogisa waad mahadsan tahay walaal talo ma ogaan doontaa caruurteeda kalay uu kaadiga madwaalantay hooyo inuu ogaato ma rabo oo kama dhili hadashid maxaa kugu dhacay waxba kama faa'iideysid haddii aan ku sheego walaashay miyiga kama dhig u ciyaareysa waa maxay sidan waa maxay dhigani waan xanuunsanayaa walaal orod hooyada u tag noloshin wada mashaakil ka ma fahmay anigu mashaakil kuwa macaan kana nolosha walaalka ayaan hayo oo ka iguna karsado waa waxii sheeg maxmed daq xanuun halis ah laga helay saaxib dhal sugaatay abahay inuu kugu kalsoonaado waa wanaagsan tahay waxa iga hortaagan baba ah waa walaashay ka waran hadaan walaashaba kasoo taxadlayso fikirkaasi wuu cajabiyi laakiin kuma degdegi doono xanuun halis ah laga helay walaal muddo yar kooban oo noolaan doona qorshayga waan ka soo laabtay hooyo hadda waa inaan isku sheegnaa hadaan afuray alxamdulillaah allah ayay tus wax iga farxiya hooyo maskaxdaydu way waalatay markasta carruurtayda hadalkooda ayaan ka maqlaa hooyo yaa ilaah allah ya talo hooyo inaka labaad ka sana raadinaysay waa kan illa walakum illa win hooyo maa hooyo maria maalmeedkiigi ayaa igu soo kacay mise wax kasta waa dhan allah ducadaad waa qulay hooyo maanta wax ka farxiyada qoorta kula jirta wiilkaygi hooyo ma nooxistay maanta waa maalin qaaliya wiilkii gabadhaydi kaalay shaqaysta